بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن او وناكسن داوديال هالكاني وا تشانلكا حلشدا وراركا او ايدي سو غودبينايو وراركي او غودنبيي اي سوماليي عالمكا وا اسنين اي تاريخ دو كوبيغانتا 23 بيشا 8 داد اغوستو سنهدكا 2020 قودوبدا وراركا عاوان ادين هينا داوديال وخا اوغو واوين wararkii ugu dambeeyay safarka madaxweynayaasha Axmed Madobe iyo Saciid Daniib oo maanta lagu waday inay yimaadaan magaalada Muqdisho waxaan idin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay ee laga helayo safarka ay Muqdisho ku imaanayaan hoggaamiyasha Puntland iyo Jubaland Mareykanka oo si cad u sheegay inuusan ku qanacsanayn hoggaaminta madaxweyne Farmaajo shaki weyn oo ka dhashay kulankii maanta ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee ay yeesheen Mahdi Guuleed iyo saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada xoogga dalka maxay tahay sababta loo xiray xafiiskii fiisaha ee Turkiga ee Muqdisho waxaan idin soo gudbin doonaa xog ku saabsan cidda ka dambeysa in la xiro xafiisyadaasi waxaan idin soo gudbin doonaa xog ku saabsan xiisad ka dhalatay xirnaanshiyaha xafiisyada fiisaha Turkiga ee Muqdisho xog culus oo ku saabsan Al-Shabaab oo Muqdisho ka daabulaya odayaashii soo xilay ergooyinka ra'iisul wasaaraha Hindiya oo cambaareen kulul kala kulmay gafkii uu geystay Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyay qaraaxyo dhimasho sababay oo ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta xilli halkaas ay gaareen wafdi ka socday dawladaha Yahuudda iyo Mareykanka waa hagaag daawadayaal intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka caawa kuwada ugu waaweyn imikana ku soo dhawaada ee daawadayaal iyagii intaas ka faahfaahsan fadlan hadii tahay booqashadaadii ugu horeysay ee xulashada wararka subscribe ino saaro gambaleelka farasi aad u hesho xogaha iyo wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkaba oo aan halkan ku soo baahino muuqaalkan aad daawanaysaan laag ino saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwa kale ahba ay u daawadaan marka kulanti wanaagsan daawadayaal waxaan ku bilaabayaa caawa wararkii ugu dambeeyay safarka madaxweynayaasha Axmed Madobe iyo Saciid Daniib ee maanta lagu waday inay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxweynayaasha maamulada Jubaland iyo Puntland oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay biri oo talaado ah ee kuna beegan taariikhdu 2 bisha September 2020 ay soo gaari doonaan gudaha caasimadda Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in qabanqaabada socdaalka labada madaxweyne ay uga soo kala kicitimayaan Kismaayo iyo Garowe ee laga dareemayo magaalooyinkaasi sidoo kale wafdi hordhac u ah iyo ciidamo ilaalo u ah ayaa saacadihii la soo dhaafay waxay soo gaarayeen magaalada Muqdisho kuwaas oo diyaarad qaas ah ay iyagu markaasi keenaysay caasimadda dalka Axmed Madobe iyo Saciid Daniib ayaa la filayay in ay maanta yimaadaan Muqdisho balse safarkoodii ayaa u baaqday arrimo farsamo waxaase si rasmi ah ay biri uga soo degi doonaan garoonka Aden Cade ee magaalada Muqdisho hoggaamiyasha maamulada Jubaland iyo Puntland oo horey markaas u diiday shirkii magaalada Dhuusamareeb ayaa wada hadallo waxay la yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana wada hadalladaasi gadaal ka riixaysa beesha caalamka gaar ahaan dawladda Mareykanka dhinaca kale xog aan helnay ayaa sheegaysa in labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada iyo agagaarkeeda Axmed Madobe ayaa la filayaa inuu dego madaxtooyada halka Dani uu isagu markaasii degi doono guri gaar ah oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisada u dhaxeysa dawladda dhexe Jubaland iyo Puntland ay ka dartay kadib shirkii Dhuusamareeb oo markaasii la filayay in go'aamo mideysan ay ka soo bixi doonaan go'aamadaas oo la filayay inay jiheen doonaan doorashooyinka Soomaaliya ee soo socda ee sanadka 2020-2021 dhinaca kalena Mareykanka ayaa si cad u sheegay inuusan ku qanacsanayn hoggaaminta madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo safiirka Mareykanka ee qaramada midoobay Chris Norman ayaa 20-kii bishan qodobad ay ka jeedisay shirkii golaha amaanka uga hadashay xaaladda Soomaaliya waxa ay sheegtay dawladdeedu inaysan ku qanacsanayn hoggaaminta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay xustay in Mareykanka uu markaasii ku bixiyay Soomaaliya 20-kii sano ee la soo dhaafay lacag dhan 5.3 bilyan oo dollarka Mareykanka ah balse aanay wax badan iska bedelin xaaladda amni iyo mid siyaasadeed ee ka jirta dalka iyadoo si gaar ah Carabka ugu dhufatay Farmaajo inuu yahay hoggaamiye lagu qasaaray lacagta aan ku bixinay Soomaaliya uma dhiganto wax laga qabtay amniga iyo siyaasadda waa wax aad looga xumaado in uu dalka sidan ku sii socdo oo maamulka hadda jirana si xun dhibaatooyin kala duwan u geysto ayay tiri safiirkaasi waxa intaasii ku dartay in madaxweyne Farmaajo uu lumiyay fursado badan oo wax looga qaban karay caqabadaha haysta Soomaaliya oo amniga iyo siyaasadda ay ka mid yihiin kadib markii uu fulin waayay ballanqaadyadii doorashadii uu ku soo galay 2017kii Kreeth ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xilka qaadistii ra'iisul wasaare qeyre iyadoo shaacisay in Mareykanka uu cambaareynayo go'aankii golaha shacabka uu xukuumadda kalsoonida ugu la noqday kaas oo abuuray xiisad siyaasadeed oo cusub maadaama aan loo marin wada sharci ah sidoo kale
safiiradan ayaa ugu baaqday dawladda uu hoggaaminayay kii ay madaxweyne Farmaajo inaysan dib u dhigin doorashada isla markaana lagu qabto waqtigii hore loogu heshiiyay inay ku qabsoomto xilligaas oo ka harsan wax ka yar 3 bilood. Mareykanka ayaa taageero dhaqaale iyo mid ciidan siiya dawladda Soomaaliya oo qaabka ay u maareeyso lacagaha dhaqaalaha la sheegay in loo isticmaalo dana gaar ah iyadoo askarta ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab aysan si toos ah u helin xuquuqdii loogu talagalay. December 2017 dawladda Mareykanka ayaa joojisay taageeradii ay siin jirtay militaryga Soomaaliya oo isugu jirtay raashin, shidaal iyo hub kadib markii musuqmaasuq baahsan lagu sameeyay iyadoo arintaasina ay ka dambeysay maamul xumada madaxweyne Farmaajo. Geesta kalena siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kulan shaki abuuray waxa uu la qaatay taliska hoggaanada ciidanka xooga iyo madaxda wasaaradda difaaca dalka Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed qadar oo hadda dalka ka ah ra'iisul wasaare ku meel gaar ah ayaa waxa uu markaas isticmaalayaa awood ka baxsan mid haatan xafiiska uu ku joogo. Kulanka uu maanta la yeeshay saraakiisha ugu sareysa ciidanka xooga ayaa waxa looga hadlay dardargelinta iyo dhameystirka dib u habeynta ciidamada. Shaki ayaa ka dhashay arrinkaasi oo siyaasiyiinta mucaaradka waxay aaminsan yihiin in muddo kororsi xoog leh ay markaasi wado dawladda Soomaaliya iyadoo madaxweyne Farmaajana markaasi lagu dhaleeceynayo in uu baal maray nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 oo ay ku dhisan tahay dawladda Soomaaliya. Markaana xafiiskii fiisaha Turkiga ee Muqdisho ayaa gabi ahaanba la xiray. Maanta ayaa albaabada la isugu dhuftay xafiisyadii ee fiisaha Turkiga ee Muqdisho sabab la xiriiray khilaaf ka dhashay shaqaale ka yimid magaalada Hargeysa oo halkaas la geeyay. Sida aan ogaanay sababta loo xiray xafiiska ayaa ah kadib markii masuuliyiin ka tirsan safaaradda Turkiga qaybta Hargeysa uu xafiiskaas keensaday shaqaale tiro badan taasina ay keentay inay ka hor imaadaan maamulka shirkadda ee xafiiska Muqdisho. Mas'uul ka tirsan safaaradda Turkiga qaybta Hargeysa oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa raba inuu xafiiskan ku wareejiyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan xafiiska ee Turkiga ee fiisaha bixiya ee Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland. Shirkadan ayaa ah shirkad gaar loo leeyahay waxaana iska leh nin u dhashay dalka Turkiga oo qandaraas ka haysta safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Waxaana tan iyo markii shirkadan la sameeyay la joojiyay dadkii sida tooska u tagi jiray safaaradda. Xafiiska fiisaha Turkiga ee Muqdisho ayaa ahaa xafiis ay codsiyadooda geystaan dadka doonaya inay helaan fiisooyinka Turkiga qaybihiisa kala duwan. Waxaana hadda xayiran shaqadaas kadib markii qalalaaso iyo fowdo ka dhacay hab shaqadaasi uu u joogsaday amaba u joogsatay shaqadii ka socotay xafiiskaasi. Dhanka kalena xog ku saabsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo Muqdisho ka daabulaya odayaashii soo xulay ergooyinka, taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Cali Sambolooshe ayaa wareysi uu markaasi bixiyay ku sheegay in Al-Shabaab ay odayaashii soo xulay ergadii dooratay xildhibaanada hadda jooga ee baarlamaanka ay ka daadgureynayaan magaalada Muqdisho. Sambolooshe oo si weyn uga soo horjeeda madaxda talada haya kana tirsan xisbiga ee nabadda iyo horumarka ayaa ka walaacsan arintaasi. Waxa uuna markaasi sheegay in haatan ay bilaabeen in Al-Shabaab ay daabulaan odayaashaasi. Sidoo kale waxa uu si weyn uga soo horjeeda hannaanka deegaan doorasho, wuxuuna aad uga baqayaa in xarakada Al-Shabaab ee xiriir kale la Al-Qaacida ay xubno ku yeeshaan baarlamaanka soo socda ee 2022. Ugu dambeyntii Sambolooshe waxa uu aaminsan yahay haddii doorashada sida hadda loo wado ay u dhacdo aysan dawladda soo socota ee ka maarmi doonin Al-Shabaab xubno ka dhan ah hadday noqoto xagga siyaasadda ammaanka iyo farsamo ahaan intaba. Ra'iisul wasaaraha Hindiyana waxa uu cambaareen kulul kala kulmay gafkii uu geystay Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa dhaleeceyn xoog leh kala kulmay hadal gafku ah Soomaaliya oo uu dhawaan ka jeediyay isu soo bax ka dhacay dalkaasi kaas oo ku saabsanaa doorashooyinka soo socda ee Hindiya. Mr. Modi ayaa isbarbardhig ku sameeyay gobolka Kerala ee dalkaasi iyo Soomaaliya xilli uu ka hadlay fagaare ku yaal gobolkaasi. Ra'iisul wasaaraha Hindiya ayaa yiri heerka shaqo la'aanta ee Kerala ayaa ugu yaraan 3 jeer ka badan celceliska qaranka. Heerka dhimashada caruurta yaryar ee Kerala ayaa ka liita Soomaaliya. Kadib waxa hadalkaasi ka dhashay falcelin iyo dhaleeceyn xoogan oo loo jeedinayo ra'iisul wasaaraha dalka India Narendra Modi. Hindiya kaliya ma ahan dalalka ku xadgudbay sharafta Soomaaliya, waxaana jira wadamo badan oo tusaale xun u soo qaatay sida Mareykanka, Uganda, Algeria iyo kuwa kale. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay qaraxyo dhimasho sababay oo ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta xilli halkaas ay gaareen,
وفدي كسعودة دولدا يهود يمرايكان كاب سادة حقوف ايا كوغير يتدور كلانا ويكورد او عمين اللبق راح وكل دوان او ماان تكاد عاي مقالة ابو دوباي اي عاسمة دالك امارات كعربتا سيدا الشيغين بوليسك اي ورباهينت قدها حافيسك ورباهينت اي دولدا ابو دوباي ايا الشيغة ان لبق قف اي كورد انتين اي قرح عاسمة ماان تكاد عاي Booliska ayaa sheegay in qaraxaas uu ka dhashay container uu ku jiray gaaska loo adeegsado guriyaha oo si qaldan loo maamulay xilli dib loo buuxinayay dhinaca kale magaalada Abu Dubai ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay qarax kale oo ka dhashay gaaskaasi oo hal qof uu ku geeriyooday tirada guud ee qaraxyadii ee maanta ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta ee ku geeriyooday ayaa ah 3 ruux sidoo kale waxa halkaasi maanta gaaray wafdi ka socda dawladaha Yahuuda iyo markaasi Mareykanka waxaana shaki weyn uu abuuray qaraxaasi kadib markii wafdigaas ka kala socday Yahuuda iyo Mareykanka iyagu gaareen isu taga Imaaraadka Carabta gudahan daawadayaal wararkii oo caawad kala socoteen channelka xulashada wararka intaas ay ku dhayeen wararka warar lamid intan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo